I am doing the handwork. You insult me because of doing the handwork. Waxaan ku shaqeysanaa waa farsamada gacanta. Waxaadna nagu caayaysaan waa inaan farsamada naqaano. Kabaha lagu tolay, boorsa lagu sameeyay. You respect the Italian who makes the shoes and the handbag. Waad xushmeynaysaa talyaaniga kabaha iyo boorsada tola. Laakiin kan Soomaaliga ah ee kula jooga ee kabaha, mindida iyo birahaba farsameeya si joogta ayaad u takooraysaa. Ma isweydiisay weli, horta qof caqli leh ma tahay? You can't believe. When my brother graduated from primary, all the teachers, all the parents were invited there, and my brother was number one in that school. Ma rumaysan kartid markii walaalkay uu ka baxayay dugsiga hoose? Waxaa jirtay in ay joogeen waalidiinta ardayda oo dhan oo la casumay. Walaalkay waxa uu galay kaalinta koowaad ee iskuulka. Maaddo kasta 100% ayuu keenay. Because he scored all 100. So the head must say. Maamulaha iskuulka oo ardayda gudoonsiiraya shahaadooyinkii ayaa waxa uu yeeray walaalkay. Waxa uu yiri, waa ardaygan oo kale kanaan u baahanahay ee barito mustaqbalka dalka anfacaya. So the head must say, this is the kind of student we want. This is the kind of student who will help tomorrow the country, the Wadmatu, or Ajarer, whatever you want to call it locally. Walaalkay waa Bantu ama Jareer sida gudaha looga yaqaano. Mid ka mid ah waalidiintii Soomaalida ahaa ayaa inta uu istaagay, waxa uu si caro leh kor u yiri, war hadda ma waxaadna leedahay caruurteen oo dhan ma addoonkaasaa ka badiyey? Because we are considered a slave in Somalia. Waxaana loo haystaa inaan addooman nahay Soomaaliya. Ma ahan innaga oo keliya ee qof kasta oo Afrikaan ah, haddaad madowdahay oo aad san weyn tahay oo aad timo adag tahay, waxaad tahay addoon. Ma garanayo cidda ileh. Waxaan raadinayaa cidda aan addoonka u ahay, welina ma hayo. I'm looking for my master, I don't see yet. They don't want to do anything that involves handwork. How do you progress? How do you develop? You tell me. That this missiles that are being sent, this technology that is happening among the Japanese and all this, do you think it came because of Gabay? No. It started with a hand. And now I am doing the handwork. You insult me because of doing. I am the African who is in Africa. But you are. Aniga waxaan ahay African jooga Africa. Adigu waxaad sheegataa inaad Carabta ka timid oo aad Soomaaliya timid. Waxaadna ileedahay waddankan aniga ayaa iska leh, adigana ma lihi. Waana aniga qofka Afrikaanka ah. Marka yaa yimid oo marti ah, ma qofka Carabta ka yimid, mise aniga Afrikaanka ah? So who came here? Is it the Arab who came or the deny Africanity? They do not want to be identified as African. Soomaalidu way inkirtaa Afrikaanimadeeda, mana ogola xitaa in loogu yeero. Waxay isku haystaan inay Carab yihiin. Carabtina ma ogola oo waa dad madow. Mushkilad baa halkan ka jirta oo ah qolada ay yihiin. I'm an African and there are so many Africans in Africa. Aniga ma qabo mushkiladda noocaas ah. Waxaan ahay qof Afrikaan ah, Afrikaan badan oo ila mid ah, ayaana Afrika ku nool. Ma qabo dhibaato qolada aan ahay, waxaa doonta igu yeer. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, ya abid. Laakiin waa adiga cidda aan qolo u yahay la garanaynin. Sababtoo ah Carabtii way ku diideen oo waxay ku yaqaanaan inaad tahay addoon. Soo kuma wanaagsanaan lahayn marka inaad i aqbasho aniga oo walaalka ah inta aad Carab aan ku ogolayn isku qaadi lahayd. Aren't you better off to accept me as your brother rather than going to an Arab? I saw it in Toronto. All Somali girls are befriending Jamaicans. And Somali men are getting angry. They are getting mad. Toronto ayaan ku arkay gabdhihii Soomaaliyeed oo Jamaican wada raacay. Raggii Soomaaliyeed way xanaaqsan yihiin, waali ayay isku rideen. Waxaan ku yiraahdaa, maxaad micno darro dhiikare isugu kicinaysaan? Sababtoo ah Jamaikaanka waxba kama qaadi karaan oo uguma hanjabi karaan
sideena oo kala markii aan wadankii joognay. You see the reality. Why Somalia aniga dad geesi baan nahay dirac miyaan Jamaican, why can't we stop them? Why don't we stop the Jamaicans from our girls? Waad aragtaa xaqiiqda jirta Soomaaha. Maxaad Jamaicanka u joojin weyseen? Maxaad Jamaicanka gabdheena uga celin? Cultural belief that a jereer or a madiban or gabooye he cannot marry the other Somali group. Why? Waxaa jirta caqiida dhaqameed oranaysa jereer, madiban ama gabooye ma guursan karaan Soomaalida kale. Maxay tahay sababtu? Ii sheeg maxay tahay sababta aysan u guursan karin? Tell me why can't he marry? What is the reason? I was teaching at York University in Canada. ورنا على عبودك يا القالدة والله يبلح والله يبلح ينوح مثل بكل الصع. And I tell them welcome to the real world. waxaan macallinka ahaa jaamacadda York ee dalka Canada. Waxaan arkay arday Soomaali ah oo ka cabanaysa cunsurinimo. Waxaan ku iraahdaa ku soo dhawaada dunida dhabta ah sababtoo ah anigu waxaan qabaa tababar aad idinku isiiseen markii aan dalkii joogay. Waxa aad ka cabanaysaan waxba iigama duwana jab doolshaah. Xitaa hal maalin oo keliya weligay cunsuriyad kuma dareemin Canada sababtoo ah idinka ayaa horay ii tababaray. I never felt even single day in Canada that I was discriminated. Never. Because I was already prepared by you guys. Unless you want to change. I don't want to marry you. I don't want anything. I married Indonesian. What is the reason? In my head, the gurtishala dankala ku jirto. No. Ah, what? Willy good that fiane ahayen. Willy good. They were good. They were good always. Aniga, I was mar an lecture bixiyay University of Minnesota. Some girls proposed. Why are you complaining? Are you ready to marry? I said, no, I'm not ready. Now you want me, yeah. Because I'm a professor now, I'm okay now. Now, yeah. Now, why not? There's something now. But when I was suffering in Barack Abdo and Bull Ali, you didn't want me that time. No. And I'm not stupid enough to embrace you now. No. I will take my resources. Whoever deserves. Come on. There are two groups of Somali Bantu in Somalia. Those along the Shebele River, both banks of the Shebele River, and those along the Juba River. Those along the Shebele River were there even before the Somalis came. Those along the Juba River are those who were duped by Arabs, Omanis, into slavery. They brought us a cheap laborer at the beginning, but when they brought them into Somalia, they were turned into slaves. And that is why they ran away from slavery and established their own polity in Gosha, around Kismayo area. When they ran away, their intention was to go back to their country of origin. Originally, those in the Gosha, they are from Tanzania, Malawi, Mozambique. Arabs brought them, Omanis, Sayyid Sa'id, who controlled the whole coast. I teach history. If I start this, I will not finish. So you see, there are these two groups of Somalis. One is native, and one came. Now, because they look alike, you all lump them. All they are Adomo. They are all slaves. Those along Shebele River, they were not slaves. They had nothing.